dhegeystayaal waxaad ku soo dhawaataan warka subaxii raadiyo kulmiye. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in aan marnaba Soomaaliland laga aqbalaynin duqeynta ay ka wado magaalada Laascaanooda. Ciidamada Kenya oo gacanta ku soo dhigay qof looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay dhalinyaradii lagu dilay duleedka magaalada Garissa. Maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo dhageysatay dacwad loo haysto 4 nin oo gabar ku dilay deegaanka Daarussalaam ee gobolkaasi. Shirkii dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe oo la soo gabagabeeyay wajigiisii labaad. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo saaka gulub dagaal ka wada agagaarka deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dibadda waxaa ugu waaweyna taliyaasha militariga ee wadamada ECOWAS oo maanta ka shiraya tallaabo militari oo laga qaado dalka Niger. Iyo Mareykanka oo cunuqabateena ku soo rogay shirkada caalamiya oo xiriir la sameeyay Kuuriyada Waqooyi. Isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen. Waa subax qamisa taariikhda ay ku beegantahay 17 Agoost sanadka 2023. Saaka warkeena waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana diyaar la ah Ifraax Axmed Xuseen. Hadsanid Xasan Maxamed Aweys, markale subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aan marnaba Soomaaliland laga aqbali doonin duqeynta ay ka wado magaalada Laascaanood, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo shalay duqeymo culus ay ka geysteen maamulka Soomaaliland, isla markaana duqeymahaasi uu ku geeriyooday Allaha una xariistay abwaan jaamac kidii oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed ee sida weyn loogu yaqaano gudaha Soomaaliya, ayaa waxa ay soo taraya dhaleeceynta xooggan ee loo jeedinaya xukuumadda madaxweyne Biixi. Madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxaan indhaha laga fiirsan karin, isla markaana loo baahan yahay in la maxkamadeeyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay geerida abwaan jaamac kidii ayaa ugu horeyn wuxuu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay abwaanka, isagoona sheegay in marnaba la aqbali doonin dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in Soomaaliland aan marnaba laga aqbali doonin duqeymaha kala joogsiga lahayn ay ka wado magaalada Laascaanood, kuwaasi ay ku bartilmaameysanayso dadka rayidka oo waxba galabsan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo isna ka hadlay geerida abwaan jaamac kidii ayaa sheegay in aan geeridaasi la iskaga hari doonin, isla markaana tallaabo cad laga qaadi doono xukuumadda madaxweyne Biixi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed oo isna ka hadlay geerida abwaan jaamac ayaa ku baaqay in la maxkamadeeyo xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoona sheegay in dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood uu horseed u yahay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay abwaan jaamac kidiye. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isna ka hadlay geerida abwaan jaamac kidiye ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ay ka socdaan wax ka baxsan xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo sheegay inaan lagaga baxsan doonin cadaaladda. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu sheegay in duqeymaha lala bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka oo waxba galabsan. Siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hadlay geerida abwaan jaamac kidiye oo maalintii shalay ahayd duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood uu ku geeriyooday. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku sugan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Soomaaliland, iyadoona halkaasi ay ka dhaceen dagaalo culus, waxaana Soomaaliland lagu eedeynayaa in duqeymahan kala joogsiga lahayn ay magaaladaasi ka geysanayso, kuwaasi oo ay khasaare xooggan ka soo gaarayaan dadka rayidka. Ciidamada Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay qof looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay dhalinyaradii lagu dilay duleedka magaalada Garissa. Cabdullaahi Bootan xidiga ayaa inoo faahfaahinaya. Iyadoo shalay 6 dhalinyaro oo isku hayba lagu dilay duleedka magaalada Garissa ayaa waxa ka soo baxay warar kala duwan.
dalin yaradan ayaa la sheegay xilliga la dilayay inay kasoo bixeen goob waxbarasho. Gudoomiyaha magaalada Garissa waxa uu sheegay in baaritaano hor dhac ah ay sameeyeen ay hadda gacanta ku dhigeen hal qof oo looga shakisan yahay inuu ka mid yahay dadkii ka dambeeyay dhacdadan, isagoona sheegay inay ciidamo kala dhex dhigeen dadka dagaalamaya. Xildhibaan Cabdi Cumar Siciid oo ah xildhibaan laga soo doortay deegaanka ayaa sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay inay sugtaa amniga gobolka, isagoona sheegay inay dhacdadaasi tahay mid aad looga naxo. Midda koowaad, waxaan halkan taasi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii lixda wiil oo maanta si naxariis darre ah ee dhacdaan weligeed u arkeen lix qof hal meel lagu dilay. Taasi u diraya eheladii sabar iyo iman alaal naga siiyo, inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, waa masiibo aad naxdin u leh. Midda kale, waxaan codsanayaa dowladda Kenya amniga inay ciida sugto, shacabka hadduu mar uu danqisto ama uu damaqo si lagu celin karo malaha. Marka waxaan leenaa dowladda shaqadeeda inay qabsato oo amniga ay sugto. Meesha hadda maanta ragga lagu dilay waa meel weliba hataa ay askar istaagi jirtay oo kontoleyda istaagaya inay dhaheen, marka hataa nimanka askar ay umaleynayaan wiilasha. Marka waa shay maaragtay wax laga qaban karo haddii dowlad daacade oo umadda u shaqeynaysa ay jirta. Inta badan deegaanada Soomaalida waxaa ka dhaca dhacdooyin argagax leh, kuwaas oo nafta lagu dhaafiyo tira dad ah sababo la xiriira aanooyin qabiil. Maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa dhageysatay dacwad loo haysto afar nin oo gabar ku dilay deegaanka Daru Salaam ee gobolkaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa fadhigii afaraad ka yeelatay dhageysiga galdacwadeed ee deesanayaal loo haysto dil gabar lagu dilay deegaan lagu magacaabo Daru Salaam galdugob ee gobolka Mudug. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa eedeysanayaasha afarta ah waxa ka hor aqrisay gabar xeer ilaaliye ahayd, taasoo sheegtay in dilka afartan qof ee eedeysanayaasha lagu eedeynayo inay dileen gabarta, isla mar ahaantaana muuqaale ay ka duubeen. Aniga waxaa la yidhi wixii cadeymo ahaa xafiis xeer ilaalinta soo gudbiyay, wixii cadeymo ahaa oo ku dhiman ay ugu horreeyeen taleefanadii. Marka maxkamadda waxaan rabnaa inaan soo gudbino insha Allah wixii cadeymaan hayno. Taleefankan waa taleefankii marxuumadda Naciimo. Taleefankan waa taleefanka eedeysanaha koowaad ee Jaamac Axmed Yuusuf. Taleefankan waa taleefanka eedeysanaha labaad ee Liibaan. Taleefankan kalena taleefanadaas la socday waxa iska leh eedeysanayaasha mid ka mid ah hooyadii, sidoo ku qoran kaararka. Marka taleefanadu waa kuwa, sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo maxkamadda tooreydii gabadha lagu dilay oo goobta laga soo qaaday, iyadana waa tan wadaygala wareegto. Sidoo kale dharkii marxuumadda lagu dilay oo markay dhimanaysay ay qabtay maxkamadda, iyadana waa usoo qadimaya caddeynta oo meeshay ku dhiig baxday iyo meelihii tooreyda lagala dhacay ay ku yaaleen waa diriceedii, dirici marxuumadda weeye. Warqadii dhakhtarka iyo tooriyaha iyo meelaha ay kaga olaayeen marxuumadda, sidaan hore usoo sheegnay, 19 tooriye baa ku olaa, 19-kii toore iyo meeshay kaga olaayeen koobiyadii weeye, qareennadu xaq u lahaayeen. Sidoo kale waa kabidii eedda aan ku soo kabnay iyo gabagabadeeda. Sidoo kale sawiradii hore aan galkeedana waa ugu soo daray, waa sawiradii laga soo qaaday marxuumadda iyo meeshu falku ka dhacay. Kiiska waa galka maxkamaddana waa ku jiraa oo usoo gudbiyay maxkamadda. Maxkamadda ayaa la filayaa inay dhawaan ka soo saarto xukunno ku aadan afartan eedeysan ee lagu eedeeyay in ay gabarta dileen, isla mar ahaantaana ay muuqaalka ka duubeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saaka waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan agagaarka deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay shalay gaareen. Ciidamada ayaa gaaray deegaano u dhow magaalada Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in ciidamada ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaankaasi oo ah deegaan muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaa ka socda abaabul ciidan, isla markaana la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin. Shirkii dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wajigiisii koowaad la soo gabagabeeyey. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
شركه دبوشيسينتا مدوين كلا صودا في كسعودي بركه درميد غوبل كان شبالها دخه ايا وجيغيسه كوباد لسو غبغبي كاسو لوغو هيشيسيناي بلا ولا لا او كو دغالمي ديغانا هوستغا دغموين كراغعل اي عدله اوغاس محمود اي امام داهر ايا هلكاس كهدلي waxaan ku la dardarmeen odayaasha labada dhinac inay si degdeg ah loo gudugalo wajiga labaad ee dib u heshiisinta intii uu hoggaansantay akhyaarta fadhida halkaan taradii soo jeediyeena oo umad cilina oo hadda uma baahna in la yiraahdo hebel iyo hebel iyo saasiyeela iyo waxa soo tiin in la isku sheegan uma baahnidin marka waxaan u leenahay qof walba waajibkiisa ha guto qof walbana wanaag ka shaqeeyo kaasa qof walba anfacaaya adduun iyo aakhiro waxaan marka ku soo gabagabeynaa aziis harebo aasirkan garashada iyo xiska iyo adii alle batolnimada lagu galiimo hadaysan lahayn miisaanka galiinku leeyahay ama nabad uu leeyahay ama dadka walaalaha isqabta oo uu leeyahay ama garaab garaabida iyo garaawshiyaha ay u leedahay hadaysan qaanin ma galiimin Cabdi Caaruni sidoo kale bahweynta Maxamed Muuse ayagana aqbalaad ay aqbaleen walaalnimadu walaalo adii la yiraahdo ani macallinadu dadan leedahay oo isu garaab leedahay ayagana gudoonka ay ku gudoomeen galinka oo darisnimada leh ahalnimada leh ayaguna aad ku aqbalay idinka waad ku mahadsantay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaa Xuseen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaas ka hadlay waxaana ay sheegeen in haatan loo baahan yahay in nabadgelyo loo horseedo dadka degan deegaanada dirirta ay ka dhacday wada beelood ee walaalaha ah ee goobtan ku sugan gudduga qiimiga badan ee muddada dheer halkan u fadhiya nabadeyntooda waxaan la waa mahadsantihiin dhibaa dhacay adduun aan ku fiicnayn aakhirana aan ku fiicnayn laakiin inaad maanta isu galiim iyo gudoon inay galabta noqoto ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa sabarka la sabray ee muddada dheer la joogan cid kastee qayb ka ahayd dadaalkaana waa uga mahadcelinaynaa nabadaas iyo heshiiskaas maanta la gaaray inuu noqdo mid caaqib leh lagu nasto lagu dego lagu baraaro colaadana ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay meeshaas nooga harto maxaa yeelay walaalka oo ama aadisha ama ku dila dhibaato ka weyn ma jirto labada marba waa khasaaro maantana dadkaanu dil uma baahne waxay u baahan yihiin nabad iyo amni iyo horumaray u baahan yihiin dalkaana waa ogtihiin duruufta uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro marka dadaalkeenna inaan u jeedino dhinaca wanaagsan ee nabadda ayaa noogala baahan yahay dadkuna dhammaan waa waxgarad laakiin haddana duruuf mararka qaar keenaysa in dhibaato dhacdo wuxuun ay ciyo u istaagi waayaan ayaa jirta oo u baahan in la xalliyo taas marka hadda maanta waxaan soo gaarnay meel wanaagsan waxaana hubaa inta aan ku dhex jirayna aan ogaaday qolo ku faraxsan waxa dhacay inaysan jirin ma jirtay ilaa haatan heshiis buuxda oo ka soo baxay shirkaasi dib u heshiisiinta oo in ka badan muddo bil ah halkaas ay u fadhiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya duubka dhaqanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle balse haatan ayaa la tilmaamay in la dardargelinayo wajiga labaad ee dib u heshiisiinta beelaha halkaasi ku dagaalamay Bashir Cali Daariirada iyo kulmiye Jawaar halka warka subaxaad ka dhigaysanaysaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho markana hadii aan igno akhbaaraadka dibadda maamulka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in liiska cunaqabateynta lagu daray saddex shirkadood oo laga leeyahay Ruushka iyo Kazakhstan oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin Kuuriyada Waqooyi. Bayaan ka soo baxay waaxda ilaalinta hantida shisheeye ee hanti dhowrka Mareykanka ayaa lagu sheegay in cunaqabateyntan lagu soo rogay shirkadda Foros ee ka diiwaan gashan dalka Ruushka. Ugu dambeyntiina wadamada galbeedka Afrika hoggaamiyashooda militariga ayaa lagu soo waramayaa inuu shir uga furmi doono dalka Ghana ka oo diiradda lagu saarayo tallaabada militari ee lagu qaadayo golaha militariga ee Afgembigu kula wareegay dalka Niger. Shirkan ayaana socon doona ilaa iyo maalinta Jimcaha ah. Warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye wanaaga intaas ka dib.